وشقي إلا وروحي قمر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن داوديال هلكاني وشبيلة تيفي برامجكو وديرد شبيلة وحانا هيا بدا عسال قوليد قد بدا برامجكا حلي قانا عادكو داون دون تنو حاكمي دا حلي بانا دا قولها وكيلة دا مامول كابود لانا ايا وحي الكعازكو سمايين قدوميه بحرلبان كا برامجكا ايدنكو قسو قدمين دون ناقابك الكعاز تاسو دعضي صداك البرامجكا وحادكو داون دون تن دا دهور لها ايا وحاي كدين غيبا كمي دا gobolada galgaduud iyo waliba shabeelada dhexe wararkii ugu dambeeyay dadkaasi roobabka ah aan barnaamijkeedu kugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan munaasabad oo dugsiga hoyga xamar muqdisho oo ku dhigtay ka oo lagu dabaaldegay sanad guuladii 20-aad ka soo wareegtay markii iskuulkaasi la aasaasay barnaamijka aan kugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobada kale ayaa barnaamijka dirada shabeelada aad ku daawan doontaan u diyaar garoob ah hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelada TV waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena dirada shabeelada waxay noo soo socday gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi budlaan oo maanta xilka qaadis lagu sameeyay balse imika hadii aan eegno dadad hor leh ayaa waxa ay ku fatahayeen qayb ka mid ah gobolada galgaduud iyo waliba gobolka shabeelada dhexe inta badan meelaha ay roobkaasi ka deen waxaa ka mid ah magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug halkaa oo biya aad u badan ay fadhiisteen wadooyinka magaalada markaana qararka uu jabsaday qayb ka mid ah dadad ku soo rogmaday xaafadaha magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug kadib markii roob xoog leh ay ka deeyeen kuwa oo soobay in biyo xireenka magaalada uu kararada jabsado maamulka qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya shacabka dhuusamareeb ayaa si weyn ula tacaalaya sidii isaga moosi lahaayeen dadad xoog leh oo ku soo rogmaday xaafadaha magaalada roobkii lixaad ka lahaa halkaa ka da'ay labadii maalmood ee la soo dhaafay ayaa soobay in kararada uu jabsado biyo xireenka ee dowladda militariga ka sameysay duleedka magaalada dhuusamareeb kaas oo aan wax dayactir ahirin muddo dheer gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa uga mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaadata howlaha lagu moosayo biyaha waxa uuna bulshada ku booriyay inay gacan buuxda ka geystaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللي بعنا ذكرنا إذا ما ذكرنا كسيدة بهذا الصحافة بوش هذا غيبه هذه كل دول دمنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كسرنا بيحركي وينائك ويا لي دولات كعاصمة دول سمراب وحن كورها لنا بيحرك ساك أروريه إنه فرمي أو صاق قصدي فتحات أو بالعربي سيدي الله سوق جرمدي أيها هذا ولي اللي بيسمع يهاي أو مغربي أن تجنو سلام ماشي بيحرك لغة سمينا يو مركه هرب حرب ناسيب بالعربي نقوم هذا علمه cid kasta ka qayb qaadatay sidii biyahan loo hakin lahayd sidii magaalada aysan dhib weyn ugu geysan lahayn sidii ciidamada qalabka sida bulshada qaybaha kala duwan ganacsatada waad u jeedaan waxa ka shaqeynaya baalo badan ayaa ka shaqeynaya dad badan ayaa soo baxo jawaano keenay ciidankii ayaa waxa weeyaan jawaanadii ciidii ku shubaya oo qaadaya dusha saaraya waxaan rabnaa inaan u baaqno cid kasta oo wax ka qaban karta haday hay'adaha tahay haday tahay madaxda qaranka cid kasta waxaan leenahay meeshan waa caasimadda maamulka gobolka Galmudug awl hore ayay burbursaneed biyuhu hadday ku sii socdaanna way sii burbureysaa gacan ha nagula siiyo runtii maadaama 1984-83 la sameeyey biyo xirkan weyn oo ilaa 1 kilomitir ku wareegsan kanaalka weyn oo biyuhu ay ku yimaadaan ma helin dayactir dhammaystiran maadaama uusan helin dayactir dhammaystiran hadba meel ayuu ka fakanayaa hadba meel shay gaaban biyuhu ka goosanayaan wuxuu u baahan yahay in si fiican inta loo kormeero ka af laga dayactiro waxyaalo badan oo waxa weeyaan hore aan loo arki jirin ayaa la arkayaa waxaa ka mid ah markii roobku soo bataan biyihii magaalada meesha ay ka bixi jireen ma ka baxayaan qof walba gurigiisa hortiisa ayuu wuxuu sameeyay inuu carakaawo ku shubo inuu dhagax ku shubo taa hadii la yiraahdo ummada waa ka wacyi gelinaa waxaan u sheegaynaa meel kasta loogu talagalay inay biyuhu ka gudbaan inaanan ka aqbalaynin ta ummada loo fariisto in biyuhu ku fariistaan ma ka aqbali doono biyo xirkuna wuxuu u baahan yahay dayactir dhammaystiran in meel kasta oo inay jilicsan tahay loo arko wax laga qabto waxaad ogtihiin bulshadu
هذي إسكال ما يستطوع حبضن بيقبلن كرتا سيأيجنا وحلوغو سيقبط برشة وحن وباقينا إني حوجي حلبة إسكو درسان لقى باللابو بري أوغو صهرة هذي قال لي رهدو إني نفتو ذا سيدي هبين كي نبض أوغو سيحن لهايين بيو حي كمديين علك كمديين برجع هذي بيو كوغو صقلان سيدي أيده علك كوغو صقلا أو كلا يده بحيسا سيد مركن نبت جليات تام أوغو سيحن لهايين لأنك أمني قوي هيستاني إني أصاب بحن أنا وأنا وحن أضي أرسلنا إنا نهجم منه فهمتي أنت فرد كودر هذا الله فريستا أما فيسبوك هذا الله قاله إن لي يرى هذا ماشى وحوي يعني وحقبت متشرو وحكافي عن إنا وحوذا قبصنا المهنة يا عيتين كنا يا أقل هذا يعني لمن إنا نحفظنا وحنو ما دعلينا يا بهذا الصحافة الصيدا كلا ويجونا كانوا وين كقاطو قعمه هذا إيه قربه هذا أنت بقى نقول شقينا يي وما سنت جيس كلا ورك عن كهلينو دقمة ما هداي أي واحد شيء جاي إن ده كوسور دقمة حافة دقمة ما هداي قبل كشبة لا ده هيك دي رب حقل أو كده قبل كا waxaa la arkay guriyaha ku yaala xaafadaha degmada oo biyo fadhiyaan taasi oo sababtay in qoysas badan ay ka barakacaan halkaas qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay codsadeen in loo soo gurmado haday ku naarto biyaan waa kuwaano hadda 17 bir amalan wax banaanka jira iyo wax gudaha guriga goobaya ana dadka caruurta waa laga garbiyay waa la soo garba gurigina laga matigi karo lama joogi karo xol iyo biyo waa laga deyrshaahe xol ilaah nooga kaalmiye laakiin biyaana haysta waxa raxmahayoon lahayn waxba meel sidii looga tagay wada baabeen marka waxaan codsahaynaa inaan uun kaalmo keelno dawladda iyo waxa dadweynaha u kaalmayayna waa ugu duceyna waxaan nooga qorsheysan war ceeshki iyo raashinki garaamadki aan helayna iyo maamulka iyo dhamaan waxaan helayna qowsas libaateysan waan u qaybina waxaan haynaaba yaraatay midna ma jiraa sababtoo shacabka inaan garbaha ku qaadno wax walba aan u qaban karnaa aan u qabanaan u taagana inaan biya ka xirno hooyo walba dooqada ku dhacday inaan ka bixinaa u taagana anaka iyo maamulka inoo garbaha isaysano dhinaca kale gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen ayaa ganacsatada iyo dadka kale ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan dadka daadadka ay saameeyeen soo noqdaa la leeyahay waxa yimid daad shalayto rooba ka daay meeshan 9 saac uu bilowday halay 3 saac uu dhimay oo qayoodsada umada ka qaaday cirka saas uu marta ugu daay habeen hore sidaas uu ugu daay habeen hore ugu soo fakaday haddana awoodan aan dul saarno adiga shacabiga oo dhamaa isugu tagay marka waxa waxaad moodaa maalin walba maalinta ka dambaysay in culays ku soo kordhay dadku waxay u baahan yihiin in la samato bixiyo waxay u baahan yihiin dhibaatadan sanadkan meeshan ka dhacday waxay u baahan yihiin muddo sanad xitaa ma soo kaba karaan waxay rabaan in beeraha loo abuuro in haddeer dawladda la soo gaaro raashin la soo gaaro hooy ay ku hoydaan oo tendhooyin iyo sanseeriyal kana cadaa cunayso in la soo gaaro waa laga marmaan marka waxaan leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya dalka iyada mas'uulka waxa la rabaa inay meeshan ay timaado cagaheeda ku timaado hadii masiibo qaran timaado degmo iyo gobol iyo maamul goboleed iyo waxay ka galaan malaha maalmihii ugu dambeeyay ayaa gobolada dalka Soomaaliya qaarkood waxa ka daayay roobab kuwaas oo dadad watay dhinaca kalena gobolka Hiiraan oo gabi ahaanba ku fatahay wabiga Shabeelle wagaakeen daawadiyal wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada Shabeelle gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland ayaa xilibanada wakiilada ee maamulka Puntland ee maanta xilka qaasay ku sameeyeen kulan ay ku yeesheen magaalada Garoowe ayaa xilibanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland waxa ay xilka kaga qaadeen afayinkii golahaasi Cabdi Xakiin Maxamed Axmed Dhoobad Daareed ka oo muddadii oo xilka haya ay ku eedeeyeen in uu jabiyay qayb ka mid ah dastuurka maamulkaasi Puntland. Haddii xilka qaadistaan ayaa timid kadib markii xilibanada baarlamaanka maamulkaasi ay muujin ay ka keenayeen gudoomiyaha xilka maanta laga qaaday. Haddaba in xogayaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirisaaq Xidig Warsamee ayaa xilibanada ka hor akhriyay waxyaabaha xilibanada baarlamaanka ee maamulka Puntland ay ka soo gudbiyeen gudoomiyihii baarlamaanka.
haddaba xogayaha markii uu waaqriyay warqadaasi ay soo gudbiyeen mooshinka xilibanada baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland ayaa waxaa lagu galay in cod loo qaado kalsooni kala noqoshada gudoomiyaha baarlamaanka ee wakiilada maamulka Puntland. Haddaba kulankii maanta waxaa fadhiyay xilibaan tiradoodu gaaraysa 53 xilibaan, waxaana 49 mudane waxay u codeeyeen haa oo ah in xilka laga qaado, halka 4 ka mid ah ay ka aamuseen. Sidaas ayaana warbaahinta waxaa u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland. yaa qaba codka xilka qaadista gudoomiyaha ee mooshinka loo soo jeediyey gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed. Yaa qaba in mooshinkaas xilka qaadista loo gacan taago xilka lagaga qaado gudoomiyaha? maanta iyo taariikhdu tahay 7/11/2019. waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay gudoomiyihii golaha wakiilada Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49-kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha allahu qaban doonaa guddigii waxaa ka aamusay 4 mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha allahu waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraac insha allahu loo mari lahaa baan samayn doonaa. Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo guddigii aan u qabanay gudoomiyaha golaha wakiilada doorashadiisa oo aan u astay inay khamiista dameeto 14-ka bisha inay qabsoonto. Guddigaas 1 Axmed Jaamac Cabdulle, 2 Jaamac Yaasin Jaamac, 3 Furaad Abshir, 4 Axmed Daliil Gaas, 5 Mahdi Saciid Xasan, 6 Axmed Cabdulaahi Yuusuf Kayro, 7 xubnood iyo xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Ciidan Warsame, agaasimaha maamulka Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. 7 cisho baa insha allahu ay hawshooda kusoo dhamaynayaan 14-ka bishana doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada kusoo doonaa. waagaa keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminkana Muqdisho. Dugsiga Hoyga Xamar ayaa waxa uu xusay sanad guradii 20-aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay iskuulkaas. munaasabad ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kaloo ka socotay wasaaradda waxbarashada, iyo weliba guddoonka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa Muqdisho lagu qabtay. hadda munaasabadan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey madaxdii ka qayb gashay munaasabadan iyo weli mas-uuliyiin Hoyga Xamar ugu horeeya gudoomiyaha guud ee dugsiga Hoyga Xamar Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, ka oo ku dheeraaday taariikhda iskuulkan uu lahaa iyo xilligii la aasaasay. wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada ee baarinta Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Jaabir oo maanta nagala soo qaybgalay xafladdan, senator Faadumo Xasan Aadan, senator Jawaahir Axmed Shuuke, senator Nimaac Cusmaan Ibraahim, xildhibaan Sare Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Cusmaan, ambassador Maxamed Awliyo, dhammaan marti sharafta kale ee halka kasoo gashay, jaamacadaha, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wixii hadal ahaa oo dhan horey u dhammaadeen waxaa weli ima hambeen, laakiin runtii dugsigaanu maalinkii aan aasaasaynay waxaan ka walwalaynay, waxaan ku bilownay magaca aasaaska la taqaaniin dugsiga xanaanada caruurta,
ayaan ku bilownay xilliga aan bilaabaynay anigu markii dowladda burburaysay dugsiga sare 15 meel maamulka ahaa ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda ayaan wax ka fahmayay waxa lahaa iskuul aan lahayn wasaarad aysan jirin dowlad aysan jirin sidoo ku soconaya haddana waxaan arkay baahida inay jirto ilmahayga markaas waxay gaareen 5 sano oo ugu weyn 6 sano xageed geysa ilmahan kale xageed geysa waxaan idhi markaa bal horta gadaal wax kale ha noqotee xanaana ka bilaaban dugsi xanaana caruurta ayaan idhi iskuulkan oo qaxooti deganaa oo burbursan oo qabuur ah ayaan ka bilaawnay dhismaan ku bilaawnay qayb ka mid ah oo concrete ah oo shub ah qaybtaas oo la dhisay sanadkii 1985 waa qaybta daagaasimo sheegayo ayaan dayactir ku bilaawnay waa sameeyay kuwaasaan ku bilaawnay maanta qaybta ayada ahayd khatar baa kasoo foolay oo inay soo dumaan halis u yihiin cimrigooda dheeraaday waa tan baaq oo agaasimo hadda uu sheegayay qaybtaas insha Allah dal yahay cid kasto naga caawin karta inay maartay dhismaas qab qaadato waa soo dhaweynayna sidaas waxaan ugu bilaawnay dugsi xanaana aan ku bilaawnay xanaana markii KG 1 KG 2 aan sameeynay waxa la ilmahaanu xanaana waalid waxay raadeen xaqiiqeyna ilmaha hadii xanaana ka baxaan waxaan ila dugsi hoose bilaabi karnaa maxaan manhaj ka dhignaa maxaan sameeynaa in badan oo Soomaaliya joogta wax badan kala ma socdaan dagaalka Soomaaliya lagu qaaday oo dawladda lagu burburiyay dhinac walba taabtay in la soo saaray kala ma qaarno buugaagtii manhajkeenii Soomaaliga ahaa suuq lacag lagu bixiyay suuq waa laga soo ururiyay magaalada waa laga ururiyay waxaan sidaan buugaagtii Soomaali raadiye waaba la waayaba sida shilay Soomaaliga in la soo saaray kala ma qaarno shilay Soomaaliga laftiis waa la guray meesha siligoo lagu gubi jiray ma la soo saaran dollar lagu soo saari jiray waa la gubi jiray sidaas la mid ayaa manhajkeenii oo dhan isagana aa loo gubay marka dalkeenu anagu waxaan ahayn dad inta ayagu is arkay ayaga la istusay iyagu is dilaya iyaga is cunaya laakiin waxa dhexdeena lagu sameeynaa ama lagu sameeynaayo aanan ogeyn waxaan ila waxaan sameeynaa hadii saas xaalad ay noqoto bal waxaan wixii noogu dhow bal dowlad dariska ah wuxuu soo qaadano aan translation aan ku sameeyno oo aan Soomaaliyeyno oo siyaasad aan ku sii isticmaalno bal inta maareeyta wax laga gaaray sidaasna marka waxaan ku bilaawnay dugsi hoose aan ku bilaawnay dugsi hoose aan wadnay haddana ilmihii markii dugsi dhexe ka baxeen waxa dugsi ka baxeen waxaan wal ilmahaanu sidaad yeeshaan dugsi haddana aan bilaawnay iyadoo siyaasadeenu markasta ay ahayd in aan qaadano macallimiintii loo soo tababaray macallimada oo ka soo qalin jabiyay kulleydii waxbarashada la foolay ayaa siyaasadeenu ahayd macallinkan qaadanayna kaas u ahaa inta badan laakiin hadda raggii dhammaa anaaba hadda waxaan u maynayaa iyo Antoni iyo anaga ugu dhalinyar way wada tageen hadda xafladihii hadda arkayseen dadkii wasiiradii waxbarashada noo furay macallimiintii kulli dad badan oo dhintay ku jiray ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marjanad firdowsi ka waraabiyo macalin aadan maxamed cali waxaan wax badan la soo shaqeeyay arday fara badan oo runtii aan dhihi karno macallimiinta ugu horeysa maadooyinka fisikiska iyo maathka aqoontooda ugu horeysa Soomaali ayuu ka mid ahaa dhihi karnaa dhinaca kale ustaad shaacir oo ah maamulaha iskuulka hoyga xamar ayaa isna waxa uu ka sheekeeyay waxyaabaha iskuulkan uu qabto iyo muhiimadda ardayda iskuulka ka qalin jibisay isagoona sheegay in arday badan oo horey uga qalin jibisay hadda ay yihiin dhaqaatiir ka howlgala gudaha dalka injineero iyo weli madaxda dalka hoggaamisa maanta isugu timid ee soo ajiibta wicitaankanaga oo ka kooban madaxda qaranka darajo kasta ay leeyihiin waalidiinta ardayda hore dugsiga ka baxday alumniga hore ardada hadda dhiganaysa laftigeeda waa fadhiyaan oo sanadka iskoolka dhiganaysa macallimiintoodii waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan umaleynaa wakiilaan u maysaagiin waxaan rabaa keliya inaan iraado hal kelmad iyo soo dhoweynta guddoomiyaha dugsiga hoyga xamar oo la aasaasay 1999 ilaa maanta shaqaynaya furnaantii wuxuu ka mid ahaa institutionada dalkan aan dhihi karo waa ay ku badbaadeen sababtu waxa weeye marka 3,000 arday lasu keeno oo iskuul iyo goob waxbarasho lasu keeno oo laga qabto magaalada waxay ka badbaadayaan dhaqankii xumaa waxay ka badbaadayaan waxyaalaha dadku isu sheegaan dadkaasi waxaa dhexdooda ka abuurmaya walaalnimo
وحكاه بورمانية برشو فرانت يدوكسي بخوي حمار مبتدي وفرا وحال سوق يعني أرض الصوماليات وكتي من أنت أب صومالي اللي قاعد له وغويب أرض الله كاني قلبيت بالله كاني توبيا NFD بأرض الله كاني ده كاسول يدوكسي هو ولا ريجي دوكسي هو حجبي حين دابكي يو قبكي بولشلا لك على دحديجي runtii markii la furay dugsigu waxa ay xilli hoggaamiyay kooxda dalka ay maamulaan oo magaalada nimba meel u goostay dugsigu waxa uu sameeyay geesinimo iyo dhiranaan inuu baabiyo xayndaabkaas ama derbigaas Berlin ee umada Soomaaliyeed dhexdooda la dhigay waxaanu sameeyay basas gala magaalada meelaha ugu dhibka badnaa runtii magac oo ku abuuray baa jira dagaalada sokeeyo hadda laakiin aan jecleyn sheegidiisa Bermuda waa ay meel umada lagu dhibaateeyo Bermuda waxaan u diray basas iyo arday basasaan waxaan u diray meel kale waxyaalahan adigsana waxa kamid ah bariga waxa jirin la yiraahdo jid fure oo bas wadan jiray oo hadba jidkii xar lagu tijaabiyo ninkaasa maamulka dugsiga inta soo kireystay ilmaha aan saaray ah waxaan ku biimay jeed magaalada xiraa arda laga keenay kaaraan madina laga keenay wardiigle laga keenay dayn laga keenay ayaa waxaan soo keenay hooyga xamar waxaan u sheegnay koow inay yihiin dad islaam ah waxaan u sheegnay laba inay yihiin soomaali waxaan u sheegnay inay yihiin arday soomaaliyeed oo la rabo dalkan inay siraad kuriyaan intina waa ay hirgashay ilaahayna waa aqbalay hadda waxay hor fadhiyo gadaal ka yimid maxamed nuur wuxuu ka mid ahaa ardayda hooyga xamarka baxday haddana waa sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska immigrationka gaar ahaan xafiiska visoyinka wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha dugsiga hooyga xamar uu soo saaray runaantii marka siyaasadda isdhexgalka bulshada isjacaylka iloobidda dhaqanka haraadiga waxaan dhihi karaa dugsigooda xamar wuxuu ka soo qaatay kaalin waxaana keenayo ka muuqataa macallimiinta dugsigooda xamar ka shaqeeya waa macallimiin koofur bari iyo galbeedka Soomaaliya ka kala yimid macallinkan waxa lagu qaataa professionkiis annagu kuma qorro yaa tahay iyo aniga ma xigtaa kuma qorro siraaj uu ogyahay waa kaga fadhiya taasi waxay keentay marka dugsigooda xamar inuu noqdo hooyga aqoonta waxaan jecelahay marka diil la yiraado aad baan ugu mahadcelinayaa maanta intii mas'uuliyiinta meeshan ka hadashay waqtigooda noo soo huray waxaan rajaynaynaa codkooda waa u baahanahay dugsigu waa u baahan yahay dugsigu waxa ka muuqda burbur dhisme qadiima ku yaalla oo la dhisay 1965 dugsigu awood uma laha inuu wax qabto baaqaas waxaan rabnaa sanitarada haddii la yiraahdo wasiirka dowladda iyo raggii maanta inta meesha isugu yimid inay qaadaan oo dugsigaas anagu ma lihin waxaan ku fulinaa siyaasaddii loogu talagalay waxbarista ubadka waana siyaasaddii ay dowladda qaban lahayd marka taasina waxaan oran karaa waa laa shukra calaa waajib waxaan rabnaa dugsiga haddii la dhiso wuxuu noqon doonaa dhaxal wuxuu noqon doonaa jiilka hadda jooga iyo jiilka dambe sabadan waxa hadallo ka jeediyay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mudane Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir ka oo sheegay in iskuulka hooyga xamar uu kaalin muuqda oo firfircoon uu ku leeyahay waxbarashada dalka isagoona sheegay in wasaaradda waxbarashada ay aad u soo dhaweyneyso howlaha dhanka waxbarashada iskuulkan u hayo bulshada Soomaaliyeed dalkooda ayaa u istaagay in ay mar walba garab istaagaan ubadka Soomaaliyeed duruuf adag oo runtii inta badan aad ka warqabtaan dalkan soo martay ayaa waxay keentay in dalkeenni markuu burburay kadibna ay dad ka mid ah mujtamaceenna ay u qayb macnaha u istaageen hooyga xamar waxa uu ka mid ahaa iskuulladii markii aan kabashada dib u soo kabashada bilownay 1996-97 ilaa 1999 iskuulladii furmay runtii waxa ayna ahaayeen iftiin markaas u baahnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed qofkii xamar joogay xilligaasa garanayay way adkayd duruuf adag ayaan ku jirnay waxaan ka mid ahaa xilliga dadka xamar jooga aniga oo wax ka baranayay xilligaas iyo maanta aan joogno
اسکول کو حامد شقای سر ایشیگن معمول که اسکول که مرکو حلوب به هنی های دروف تعداد که مرد دنکسیو کدوم نی مانتن دل که عمره یا مل رونتی اینترنت کلیگان انکا و دور قبلا یه مدت سومال مل کستی جوگان هرمر نو کسی سعده بعد و حبرش دو حلوب به هنی های این ایلا جان قاضان عصریان مرور بنا ای کف کران سری اردادین هرمر اوجاری های وزارت وحبرش هدایت علیت سره مرور با اسکول ده یه معمولیاش این مرور با حنکوان اینا اما کبرینا این تیاد وحبرش ده ای تعبیه کاملی بعن سنت کان امتحان کل قاضی ولو داغنی دمان بعد وحبرش ده دل ده ای اسکول دولت کلی وحنا ربنا این لگا برتو عشره وحی هری اولعی وحنا ربنا این لگا قاتو متقنای وحی دعای و امتحان کس کس و بحی این ای اسکول ده سید و دماده هر مرای این هر ای گران ایجا اسقیمیان و معلمین تو اسقیمیان معمول کد اسقیمیان سل حساب تن کد حضور و قبلو ده حیالی اسکول ول با و حقوقی میشنن دانه ارداد اساس هر وحنا ربنا سیدان اقنه های اسکول کن هویج حمر و آن میشنن های این اساس هر اردای بدن و دل که ایداد که با وحتر اوله اینا انتا کسی بدن لکه کسی دادالان این ای مرول با فیریان تیدو دا ایو اعتراف کو دا ایو رسعود کو دا اینو کحرینی های ارداد ایسو سارا وحن رجین اینا این اسکول دا کلانا ایو کد دایدان ایگان سیدا ایسلمی دا این دبالدگان من تا ای لباتن کسان او دبالدگایان این امد سومالی ملکست ای جوگان ای اغمهد علینا ایان دادال کسی جهدگاس این آنگاه که وزارت آهن آن ایلو بدونی دل کان حلق و دروف تعرق کجی داد که اصول شقیه این آنگاه مارمان تهای قفل با آنگاه نگمیده قفک دنتاین اینان ادعینه قفک مانته نرنا اینان کوکرامینه این دل کاسور لوسو سمی هدی محیلی دیرگیر ای اون قرنیس هدی آرکان داد که سود دلی و حل ادغ و سرتقل آهن این قلن ای ورقه لقات سوقاتی هر کس لالی رب بدنو مان تدل کوشکی است. دی اهان لاین کو دولت دوشکیه. یکو پرایفت سектор کوشکیه. سرتگل اومای سنا هاتین هدام فرصت ها سلابور لحین. مرکو وکم هتیهین و حرجین ناشکول که اینو هروسی سعده. این دل کی ناتسی ودان. این هدو حکدم بیان. لوح حساب تامو تیو یستی هر لوسی سعند لها شرکی ویدین فرویه و نم هستیم. گذان داوودیال این تاسه یان جعل اینا کسر جبجبیو برای مشکل دیرد دشبل. حلیگان و کلا یاد کرد داوتا تیفیگ شبل. و حناهای عبدالسیار کولد هدیو برای مشکل کرد عفو و حدیب گذال عن کرد. برای بوشیدن کل اینای سید فیس بوک یوتیوب کشبل تیفی. و آنکو مرسن تین داووش داد برای مشکل. Thank you.